waxaan rabnaa oo maanta shir badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oo ku heshiinay rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaan ku heshiinay in dadka anagu aan matalno walaalaha reer Koonfur Galbeed waxyaalo badan oo u qalmin inay ka soo gaareen war murtiyeedkii meeshan ay ka sheegeen markaan akhrinno turxaan wax turxaan inaysan ku jirin waa laga yaabaa dhowr ilaa toban qofood ee wararka qaar in uu si xadeen laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number 1 ahaa jiray waa walaalihii sharcigii difaaca turki baas mareeyay waa walaalihii number 1 ka ahaa heshiiskii looga hortagayay isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay dadkii ugu horeeyay ee u taagnaa hari habeen weeye waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeday ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin walaala Ethiopia lagu nasbeeyay Ethiopia u shaqeynayaan la leeyahayna inaysan ahayn walaala difaaca dalka nooga horeeyay inay yihiin sidaas daraadeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino in ummada Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo minnimo ee inaan ta faraaruq lagu difaaci karin waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raali gelino walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanafta la joojiyo haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba ahaatee xilal dad badan oo xilal haya ayaa warar badan oo deelqaafa ka dhaceen arrintaasaan daba joognaa waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan walaaluhu difaac ay ku jiri jireenna inay u midowno sidii baarlamaanka u furanno uga midowno wixii cadow ee dalka ku soo duula haddaan alla laga waayin waxaa la markii xaasidkaadu bato xiskaada la kulmiyaha la yiri marka waxaan ku heshiinay xiska naga kulmino walaalowno dalka difaacno wixii aan waxaan arkaynay sawiran lagu dhajinayo calanka Ethiopia la dul saarayo ma mudna waxaan arkaynay walaalo odayaal oo hadlaya oo arrinta ma mudna walaalahaas raali gelinaan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba waxaan ku soo dhaweynaynaa ayaga waxaan rabnaa walaalahaas raali gelinta inay naga aqbalaan ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kasto wargafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan madaxweynaha oo runtii oday oo dad anaga gruubkanaga aan mar dhow la hadlaynay runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadi goobo in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago in social media wixii dhibaato geenaya la joojiyo walaalayaal reer Koonfur Galbeed wixii ina soo gaaray raalli ka ahaada mar labaad iyo mar saddexaad ayagaan ku soo dhaweynaynaa waxaana jecelnaa inaad naga aqbasho raalligelinta waa mahadsantihiin.